maanta waxaan ku dhex jirnaa si laifa shaqadeeni waxa kamida wad gacan fudatay wad dadaalaysaa dhalinyar ba tahay wad gaaris halkaad u socoto erayada dhiirigelinta badan ay siiyaan weeyeen asxaabta ku soo dhaca wadada shaqadan aad bay idin anfacaysaa dee horumarna wad ka gaarisaan magacna weydii sameeyaa janis markaan u helo waxbarashada leftirkeeda inaan iyadana xoog saaro kor u soo qaado waxbarashadeeda wiil dhalinyaraha oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa barta uu ku leeyahay TikTok waxa uu ku soo gudbiyaa goobta uu ka shaqeeyo adeegyada ay qabato taas oo ah mid cajiib ah wiilkan dhalinyarada ah ayaa bulshada ku taxan waxa aad u soo jiitay sida uu jarjarayo noocyada kala duwan ee khudradda aniga iyo axmed waxaana dhex martay sheekadan waana kan isagoo sharaxaya cuntada uu sameeyo iyo noocyada ay ka kooban tahay TikTok waxaan bilaabay adigu min ka mid ah sanad iyo bara meelaha ayaan caadi isticmaalaya in shaqooyin shaqadayda ku soo bandhigay inta u badan aan ku waxaan ku soo bandhigay waa shaqadayda adigu wallahi waa noocan ba ka mid ah biisooyinkii shawarmadii iyo beegarkii sandwichkii goobtuna waa City Center Hotel oo ku yaala suuqa daanta New Yorkisa suuqa waa hanagtiisa basaska inuu mooge wallahi bulsho markaad wax soo dhex dhigaysid dadu dad ku dhiirigeliya iyo dad ku dhaliila iyo dad ku amaanaba yeelanayaan laakiin inta u badan waxaan bulshada fariimaan kala kulmaa waa dhiirigelin iyo ammaan ma xasuusataa hadallo gaar oo ay bulshada kugu xidhan ay ku yidhaahdaan oo ay kugu ammaanaan oo kale maadaama uu daneyn dhalinyaro shaqaysanayatay haa waxa ka mid ah wad gacan fudatay wad dadaalaysaa dhalinyar ba tahay wad gaarisaa halkaad u socoto erayada dhiirigelinta badan ay siiyaan weeyeen asxaabtu dhalinyaro badan ayaa ka cabanaysa shaqo la'aan balse fikradda uu la yimi axmed ayaa noqotay mid isaga iyo shaqadiisaba anfacda daneyow horta dhalinyaro rag waa shaqo horta waxaan leeyahay shaqaduna wax xishood ma gasho kowre waxaan leeyahay iyagana dee ku soo dhiirado ku soo dhaca wadada shaqadan aad bay idin anfacaysaa dee horumarna wad ka gaarisaan magacna weydii sameynaysaa marka laga yimaado shaqadan ku jirto mustaqbalka meel inta leeg baad igsiinaysaa wallahi mustaqbalka waxaan siinayaa meel aad u sarreysa aad u shaqadan aan ku dhex jiraa aan hulinan ka gaara ah oo halka u sarreysa laga gaara ah aad u sheefun ah inaan ka gaaraan jecelay marka laga yimaado shaqada ma jirtaa waqtiyo gaaraad waxbarato kale tusaale ahaan oo kale may waqtiyo gaaraan waxbarata ma jiraan laakiin ma rajaynaysaan waxbarashada inaad waddo tan aad waddo iyadana haa si fiican aad iyo aad baan rajaynayaa janis markaan u helo waxbarashada leftirkeeda inaan iyadana xoog saaro kor u soo qaado waxbarashadeeda cuntooyinkaygu waxay ka kooban yihiin waa shawarma oo chicken lagu darayo bisihii oo iyaduna chicken iyo meat iyo fish ba leh iyo cheese iyo margaret intaba leh baygarkiisaguna oo digaag leh waa intaa cuntooyinkaygu fast foodkaaga way kooban sheekada axmed waxay rajo gelinaysaa boqolaal ka mid ah dhalinyarta caasimadda ku nool kuwaasoo qaarkood ka cabanaya inay dalka ka jirto shaqo la'aan baahsan balse axmed oo garabkayga jooga waxa uu aaminay shaqadiisan Khalid Cali Ismaaciil CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها